كلن كان او هيدا وحبرشاده دكسيده هوسي او قابلسن خريها قحوتيغ دهاب يا دلك كينيا اي ال دبليو اف اي اسوغ ييرتي والدينتا غوديغه وحبرشاده يسو غود وحغرادك خريها دهاب اي كو شيكتاي ميد اي اوغو غوليدahay ان بلشده يوسو غود ددك كاسو قيب غلاي لوغو دادعيو منهجكا وحبرشاه اي عصب اي دلكن كينيا غودان او قاتاي كاس او لو يقانا سي بي سي دلك كينيا اي اسو غود دوان وحا كا دقن غلاي منهج وحبرشاه او عصب يدونا لغا سو غوري منهجكي هورا اي غودان دلكان وخ لوغو برنايي ددكي كاسو qayb galay kulanka ee hay'addu isugu yeertay waxgaradka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo gudiga waxbarashada ayay hay'addu sidoo kale ku sheegtay mashruuc yar oo ay kor ugu qaadi doonto tababarista iyo aqoon dhiska macallimiinta iyo si guud kor u qaadista tayada waxbarashada caruurta ku jira xariiqa qaxootiga dhaab ee dalka Kenya dadkii kasoo qayb galay kulanka oo ay ugu horeeyeen waalidiinta iyo gudiga waxbarashada ayaa cabasho xoogan ka muujiyay isla markaana halka ku soo bandhigay mushaar yar ay sheegeen in ay haysata macallimiinta wax ka bara iskuulada ay gacanta ku hayaan hay'adaha koolgale xariiqa dhaab gaar ahaan hay'adda waxbarashada dugsiyada hoose u qaabilsan ee LWF qaar ka mid ah dadkii kulanka kasoo qayb galay ee dhalinyarada gunada lacagaha ah ee yar ee ay macallimiintu ku shaqeeyaan ayaa sida tan يوسف عبد الشلال الهاني كم قحوتيغا اودياش قحوتيغا حجر دهر كم انا غوديغا اسكول كليره هذا موجا كم معلمينتي او دقالهود و خن يحي هاي نينكا حدي او واخ لعق كو فلان اوسان لهين و خو اسكا راسين ميل كلو و واخ كا جعبرسا نفط ان معلمك 10 نوا لغا سوغايا نول معلوماتكيسنا عرير بو كو جرا horta qodobka asaga UN macallimiintan qaxootiga ah inay budget ay ISIS waa loo baahan yahay oo lacag ay ku riisay haa nin baahan waxba adigu ma qabanahay ee ciyaalkii ka fara badan macallimiintii oo yar macallimiintii oo aan ku filnayn wixii ay qaadanayeen horta qodobka waa jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga oo ah maxamuud maxamed aadan chairman amani insha allah waxaan rabaa inaan ka hadlo macallimiinta sharafta leh dhibaatada haysato inaan ka hadlo maadaama gudiga ahaantana waxaa la yidhi bahalka dhuunta lagu cabo dhuunta lagu dhuwo soodhada lagu cabo soodhada asalkeedana iyada ka waranta ruuxa afkiisa iyada ka waranta markuu dhamaad iyada ku shaquuqeeda dhihi maadaama ardaydan aan ka waramo macallimiintan aan ka waramo bulshadan ninkay doorataana anoo cidna haqrayn meeshan waxaan rabaa maanta fursadan inaan ka faa'iidaysto waayo sabab macallimiinta sharafta leh intaasoo ku nuucin bay wax u dhigaan wax baraan abdulnaasiri ilaa stand 8 marka intaasoo ilmo curyaama oo dhagaal oo dhoola iyo macallimiintu shaqeeyaan waxay qaataan waa wax markii la sarifo oo dooro lagu sarifo $60 aan gaarin maanta adduunka meeshu marayna waad aragtaan qofka maanta intaasoo wala macallinka wuxuu ku shaqeeyo waa half bariisa iyo u goysa sababta waa shan kun wixii hataa hal sokor uma darto waalid baa u fadhiyo ilmihii baa u fadhiyo xanuun baa u fadhiyo wax walba u fadhiyo macallimiinta waxaan rabnaa hay-adda nafteeda naftaada ka miyir galba tiri macallimiinta waxaan rabnaa hay-adaha iyo NCRT ugu weyn iyo midda ugu hoose ee LWF la shaqeyso waxaan rabnaa macallimiinta dhaqankan inay dhaqankan bedelaan sababta waa qof bini'aadan hadday sidan ku sii socoto waxaan u sheegaynaa adduweynaha inay macallimiintu iridaa ka qulqulayaan ayga waa xuseen xaaji axmed guddigan waxaan ka mid ahay macallimiinta iskuulka khaas ahaan central shir baan saa halkaan nalogu yeeray laakiin waxaa kasii horreeyay tababarar badan annagoo kooxadii inta wada joognay aan dhaadhaabna lagu sii tababarada waxaa ka mid ahaa niman oo macallimiin waxaa la keenay professional diyaarad inta noorebo loo soo qaaday dhaadhaab lagu dejinayo waxaan la soo baray wixii noo balaqa total UN baba ku haysta waxbarashada qalabka technology-ga sababtoo ah 844 waa la bedeli waxaa loo bedeli waxaa loo bedeli maya junior ma waxaa loo bedeli CBC wax la dhaah oo new curriculum ah soo waxaan garanay ma oo waxbarashada cusub ah 844 horta wuu tagay waa soo dhaafnaa taas iska dhig maba ka hadlayna sanadkan u dambeysa laakiin mihnada la haysan waxa weey ilmaha hadda CBC ah iyo JSS la oo secondary hadan ku waa baasay oo dharka casa kuwaasay murugtooda
qaadanaysa macalin hadda kaba soo qaad macalin 9000 qaadanay bal fiiri oo toban qoys ka kooban maalintii marka u qaybisay bishii 3 maalintii bishii marka u qaybisay yoonki waa 300 300 marka yoonki toban qof oo qaybis waa 20 shilin marka qof nin dhan oo reer suugaan ma ku shaqeyn kara marka laga soo taga gunada lacagaha ah ee macallimiinta ku yar sidoo kale goobaha waxbarashada gaar ahaan iskuulada ay hay'aduhu gacanta ku hayaan waalidiinta qaar ayaa sheegay in dayax xoogan uu ka jiray isla markaana ay u baahan yihiin dayax tir iyo dhisme lagu sameeyo magacaygu Xuseen Cali Cabdi waayo macallinka iskuulka dhigo waa macallin waa mar uu cashir ka galay mar uu ka soo baxay lacagta uu qaato uma qalmo dad islaanaan nahay macallimiinta waa dhalnay waa kuwii anagu meesha wax ku bartay dhaqaal waxaa kaloo jira macallimiinta meel gegi ah taagan yihiin iskuuladii waxay baabaa ku noqonayaan oo kale halkaan aan kaga jeedno xaqiiqda muddo badan iskuulada nin wax ku dhex jiray baana iskuulaha xarag geel bay noqdeen runtii markii aan kaaga hadlo dameeraha inta ka soo gala xagay baxaan caruurta la siiyo bariiska ayay lugta ku dhuftaan iskuulada waad imaan kartaa qolidiina wariyaashe hal albaab oo ku xiran waa 1 iyo 2 in yar oo store ma ahaan staff room aadan cabdi cabdulaahi murtiile warbaahinta shabeelle xiriir hadhab